waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla dhalanteedka ah iska jooga kursiga anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yare ka hartay muddadii waqtiga aad uga lumiso dowladdu waxay ku jirtaa sanadkii saddexaad waxaa u harsan muddo xileedkeeda labada aqal iyo madaxweynaha waxaa ka harsan sanad dhowr bilood markaad dhagaysato xubnaha golaha wasiirada ka tirsan ama kuwa ugu dhow ee xisbiga madaxweynaha ah waxay dhammaantood kuu sheegayaan dowladdii inay noqotay shirkad yar oo in kooban oo ehel iyo qaraabaha ay ka taliyaan dadku waxay is leeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara waayo aragnimona kuma yara daana kuma yara eesee waxay yihiin laakiin madaxweyne cid kor wax kugu sheegtaa ama kuula dhiirataa ma jirto waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynuhu muddada kooban ee taladaada ama muddaxileedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga oo noqdo aad badbaadiso dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legasi ka taga waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yare ka hartay muddadii waqtiga aad uga lumiso ogolaaw in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa sharciyad ayaa dal lagu maamulaa laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho dagaalka al-shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho bixitaanka amisom iyo xiritaanka xafiiska unsumba inay tala midaysan ku timaado ogolow